الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. مدحوينا جمهورية فدرالك الصومالية قدومية قولة شعبك بارلمان فدرالك الصومالية قدومية أقل كسرة رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية قدومية كحيقين ندا لبدا أطال بارلمان جمهورية فدرالك الصومالية مدن ياشا لبدا قولة بارلمان جمهورية فدرالك الصومالية gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka xirgalaya guud gudoomiyaha golaha wakiilada koonfur galbeed gudoomiyaha golaha wakiilada jublaan gudoomiyaha golaha wakiilada galmudug gudoomiyaha golaha wakiilada hirshabeelle gudoomiyaha gobolka banaadir taliyaasha qalabka sida ciidamada mar sharafta dhammaan shacabka soomaaliyeed ee warbaahinta sida tooska ah nolosha socda iyo warbaahintaba dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne mudane guddoomiye mudane ayaale amar weyn waxaa sharafnaa inaan ka soo qayb galno furitaanka kalfadhiga labaad ee wadajirka labada aqal waxaan uga mahadcelinayaa guddoomiyaha golaha shacabka oo nagu casumay munaasabadda ballaadhan ee taariikhiga mudane madaxweyne mudane guddoomiye mudane ayaale amar weyn booqashadii guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo waqtigu hoggaaminayo ay puntland ku yimaadeen 3 November 2022 iyo ka soo qaybgalka aanu maanta ka soo qaybgalnay kalfadhigan waxay tusaale muuqda u yihiin xoojinta xiriirka iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhexeeya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalka sareba iyo dhammaan golayaasha wakiilada ee xubnaha ka dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaa muhiim ah wada shaqaynta baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowladaha xubnaha ka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Mudane Ilaahay Marweyn, waxa muhiim ah oo aan runtii aan rabaa fursada maanta inaan uga faa'iidaysto in kalfadhiga labaad ee maanta halkan inooga furmay iyo teeramkan mudaxilaadka aad shaqaynaysaan inaan uga faa'iidaysano dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. maadaama nidaamka dalku uu yahay federaali in xeerarka golayaasha xeerdejinta ku wada socdaan si waafaqsan nidaamka federaalka inta aanay meel marin labada aqal oo la iska kaashado xeerarka ka soo baxaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, waxa muhiima oo lagama maarmaan ah in sharciyeynta sharciga lagu wada shaqeeyo dhammaanteen loo wada hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka kale dalku leeyahay si waafaqsan nidaamka federaalka ah ee u degsan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Xasiloonida iyo amniga waa laga maarmaan. Soomaaliya duruufo badan oo amni bay soo martay. Waxaan boorinayaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalkiiba la iska kaashado sidii xasiloonida iyo amniga dalka la iska kaashan lahaa looga qayb qaadan lahaa. La dagaalanka argagixisada iyo cadowga Soomaaliya waa muhiim. Waxaan ognahay in howlgallo ay wado xukuumadda uu hoggaaminayo ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaan boorinaynaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba laga qayb qaato sidii waddanku u heli lahaa xasilooni. mudanayaal iyo marweyn mudane madaxweyne mudane guddoomiye khudbadayda aan ku soo talgalay runtii halkan kama wada jeedin karo maadaama oo lay codsaday inaan ku hadlo afka mudanayaasha iyo guddoomiyaasha ka yimi dowladda xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya si guud ayaan u soo koobayaa waxaan rajaynayaa kalfadhigan labaad ee maanta aan u fadhino inuu guuleysto ayna ka soo baxaan runtii xeerar iyo go'aamo wax ku ool ah
وأنفعي دمان شعبك الصومالي سوى الشرنا لوغر بيستاغو جمهورية فضلك الصومالية مدنة مدحوينة مدنة قدومية ومع سنتين يا مدنة يالك